لأجاريهم قلدت ظاهر ما فيهم فبدوت شخصا آخر. Alcoholics are homologous series. Alcoholics waxa weeye homologous series. Waayay maxay marka laga hadlayo alcoholics waa yihiin homologous series. Waxaanu soo sheegnay in sheega homologous series ku leeyahay characteristics. Marka aad leedahay waa homologous series. Alcoholics marka they have same general formula. Waxay leeyihiin formula isku mid ah. General formula isku mid ah ay leeyihiin. General formulada ay leeyihiin alcoholics waxa weeyaan CN H2N plus 1 OH. Qaacidaasi buuxiyaan alcoholics ama ay fit gareeyaan. Midan haddii aynu eegno how they can fit the general formula. Sabay u buuxiyaan general formulada alcoholics. Balada aynu eegno members of alcoholics qaar ka mid ah alcoholics iyo sabay u buuxinayaan muxuu ahaay general formulada u fit gareeyaan. Masalan, halkaa waxaan ku qori doonaa compound-ka kow yahay. Halkaana waxaan ku qori molecular formula-da. Molecular formula. Ee halkaa ku qori. Halkaan waxaan ku qori doonaa structural formula. Intaasi aynu qori haddii ilaahay ogolaado. Waa xabada koowaad ee alcoholiska ugu horeysa waxa loo yaqaanaa methanol. Methanol ayaa la yiraahdaa. Xabada koowaad ee ka mid ah alcoholiska. Methanol waxay ka kooban tahay hal kaarboon. Marka aynu general formulada ku eegno, hal kaarboon C waxay u taagan tahay C waa kaarboon waayahay inta waxay u taagan tahay number of carbon key. Marka hal kaarboon halka ay hydrogen taalo waa 2 into waxa lagu dhufanayaa hal hadii lagu dhufto laba waxa weeye waa labadii uu halka u geeyay marka waa 3 marka waxa la saa 3 hydrogen iyo hal OH. Structural formulada waa iskaga mid uun structural formuladoodu tan bay la mid tahay marka waxa weeye CH3OH. Waa xabada labaad taana eegno waxaan eegi doonaa baasha la yiraahdo ethanol. Waa xabada labaad ee alcoholiska ka mid ah. Ethanol waxay ka kooban tahay laba kaarboon. Laba kaarboon haddii aan labilaabo waa 4 hal lawge waa 5. Marka waa 5 hydrogen bay leedahay iyo hal OH. Waa haddaynu ka dhigno structural formula waxay noqonaysaa CH3CH2OH. Waa xabada saddexaad waxaan odhan doonaa propanol. Waxay ka kooban tahay 3 kaarboon. Haddaan 3 kaarboon anigoo general formulada ku eegaya aan waxaan odhan karnaa 3 kaarboon libilaab waa imisa? Haddii la libilaabo waxay noqonaysaa marka 6 halge waa 7 marka waa iyo hal OH ayay ka kooban tahay. Waxaan odhan doonaa CH3 haddii laga dhigay structural CH2OH. Kan structural ka dhigto structural formulada markaan ka dhigan. Habadan hadeen ku soo gabagabeyna hadii la ogolaado waxaan halka eeg doonaa butanol. Marka butanol marka la soo gaaro waxaan odhan karnaa but 1 all iyo but 2 all inagoo eegana positionka uu yaalo functional group. Waa eegana positional isomerismiska ay leeyihiin. Marka functional group-ku mar wuxuu awali karaa kaarboon koowaad marna wuxuu awali karaa kaarboonka labaad dhaqaaqa uu sameynayo lagu tixgelinayo inoo arkana but 1 all. Mesela haddaan kaarboon koowaad dhigayo waxaan oran karaa but 1 all. Functional group-kii baa yaalla
كربون كوبان فاكسنا جروب كنا واو اتش جروب كا وايه خال كا واحد كوبار يا افر كربون افر كربون هذي لا لبن لابو سيدات سيدات هيدروجين هاي يا لنا يا وايه هل بنو جينا يا وسجال هيدروجين يا هلا اتش وايه هذا كده هو structural formula و CH3 CH2 CH2 CH CH2 يو OH OH group لا واي they have the same functional group واحد لين functional groups كم يدا hydroxyl group aya la dhaa functional group ka imka hadda halka eegto r oh aya la qta r waxay u taagantahay alkyl group ka waxay u taagantahay cn h2n plus 1 waxa ku biiray un oh group marka functional group ka ay leeyihiin waa oh kaas functional group ka ay leeyin oh group ay leeyin ama hydroxide group xagga properties ka hadaan eegno property ga ay leeyihiin physical property ga ay leeyihiin waxaan u kala saari doonaa saddex qaybood qaybta hore waxaan oran doonaa physical state ayaan oran doon physical state ka ay leeyihiin imiga masalan marka laga hadlayo ma solid ba ma liquid ba ma gas ba qaabka marka laga hadlayo room temperature ka imiga masalan the lower membranes kuwa ugu horeeya carbonada ugu horeeya wax weeyaan liquid weeya ilaa kaarboonka 12aad bay noqon karnaa ayaa liquid waayay marka the lower membranes wax weeyaan colorless liquid waa dareere bilaa midaba weeya with ambliesin wax weeyaan ambliesin beta test dhadhankiisu waa qadhaadh waana mid aan wanaagsanayn dhadhan aan wanaagsanayn oo qadhaadh ayuu leeyahay but laakiin please and smile laakiin wuxuu leeyahay ur wuxuu hayaa wanaagsan ama urtiisa ayaa wanaagsan alcoholiska marka laga hadlayo beta test bay leeyihiin laakiin ur wanaagsan bay leeyihiin they are volatile liquid volatile weyan volatile means easily evaporate si sahlan ayaa u mibaxaan alcoholiska waa volatile they are volatile liquid erayga volatile means easily evaporate marka aad alcoholiska eegto aad furka ka qaado qoraalada cadara cadarku wuxuu ku midiyaa waxyaabaha lagu milaa alcoholiska marka alcoholiska ayaa ku milan cadarada marka aad cadar furka ka qaado waxaad arkaysaa inuu si sahlan u mibaxayo sababtoo ah sheegan solventka ayaa la astaanta volatility-ga ama volatile weeyaan they are higher membranes-ka alcoholiska ay leeyihiin ee ka bilaama carbon 12 iyo intii ka sarreysaaba waxa weeyaan waxy solids wa colorless waxy solids waad khayal ilaamidaba kon soo hayay waxy minus waxa loola jeeda sida xabagto kale isku haysta ama waxy saadhukayo kale ay isugu dhigdhigayaan marka waa colorless waxy solids waad khayal ilaamidaba weeyaan way they are soluble in water biyaha way ku milmaan sababtoo ah alcoholisku waa boiler marka shay kasta oo boiler ah waxa uu ku milmi karaa muxuu hayaa biya marka boiler solventiska biyo maadaama ay yihiin boiler waa boiler solventi ee way mili karaan marka alcoholiska laakiin waxa la yiraahdaa solubility-ga alcoholisku leeyihiin wuu yaraadaa ama solubility-goodu hoos dhac ayaa ku dhaca marka number of carbon-ku siyaado ee uu korno tirada carbon-ku marka ay sii siyaadaba solubility-ga alcohol-ku leeyahayna waa decrease weeya marka muxuu hayaa taasina waxay ku xiran tahay solubility wuxuu ku xiran yahay how many carbon atoms-ka ay leedahay silsiladu boiling point-ka ay leeyihiin alcoholisku boiling point-ku wuxuu la kordhaa chain gas-ka waxa la yiraahdaa chain gas-ku hadii uu siyaadaba boiling point-guna waa uu siyaadaya marka taana waxay la wadaagtaa astaamo ahaan de qolinkii hore in qaadanaynay ay la wadaagsaa